kamuuqda waxa weeye 12ka waxa labada gol la isugu yeeray inay dhageystaan khudbadii madaxweynaha waa sharci waa dastuuri sanadkiina mar bay dhacdaa waxa la yaabaho aan doonaya in khalqigan Soomaaliland risk ay u gudbisaan ay maqlaan waxa ku hoos jira waxaan sharci ahayn oo la leeyahay saldhig military baan la galeynaa dawlad yar oo Imaaraadka la yiraahdo inno fasaxa waa ceeb weey waa qeyrad dastuuri weey waxa lagu hadlana ma aha iyadoo labaad konton beesha hal la keeno way la gali karaan goolayaashuna bilha haystaan xaraf xarafa looga dul allaysu dul taago hal la eego wixii dan ah hal la eego wixii dan ah weeye waxaanu halkan maanta doonaynaa cusboonaysiin ma suura gelayso in ay noqoto fool eri noo ogolaada kii horena caynkaasu ahaa isagoo 100 bay jabaa la yiri baarlamaanka 10 baanu ka soo dheegnay 10 kan oo ansixiyay petroleum kina waa caynka weyn dowlad xukuumadda maanta Soomaaliland joogta waxa weeye xukuumad aad iyo aad iyo aad uga talaabsatay qaynuunkii waxaanu leenahay qaynuunka ha ku soo noqdaa saldhiga haddii la isku afgaran waayo ama uu jideyn waayo distoorba afti dadweyna u taala afti dadweyna u taala intiina waa lagala ordaya waxaanu leenahay oo aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhaliilayna talaabada xukuumadu qaadayso ee wax ilmaha yari oo beeruhu qabka iyo garanayo ay golayaasha la hor imanaya waxa fiicnayd inaan dadkii aad buu u dareemay dabadda iyo gudahaba saasaa telefoonku u yaacaya maxaa dhacay saldhig muxuu yahay waxa weeye halkana laga duulaya Imaaraadku saldhigu halka ka samaysan waa dowlad yar awood uma laha inay maamulaan kaas oo kale dad kala ka dambeeya dowladda waaweyn baa ka dambeeya 70 kilomitir baa la leeyahay waa badda oo dhan waxaa ku soo xidhanaya mino waarishka adduunyada oo dhan maxay u jeedaan halkay duqeeyaanba adigay ku duqeynaysaa hal alle iyo halkii waa goob dagaal markaa hal alle iyo halkii ay duqeeyaanba adigay ku duqeynaysaa waa dad yaroo 4 milyan dowlad yar samaystay aan qaadkun aynu iska cunayno aan wax alle iyo waxaynu iska difaacaynaa jirin waxaanu u sheegaynaa bulshada annagu idin soo gaarsiinay wixii dana la diidi maayo laakiin waxaa halkan ka cad dantii guud baa layska ilaawo dan gaaraba meesha soo gashay taasna idinkaanu idin shaqaynaa saddexda goolba idinka idin shaqeeyaan laakiin awoodda ugu dambaysa iyo xoogga bulshada reer Soomaaliland baa leh waxay diidayso iyo waxay doonaysaba waxaanu se idin ka digaynaa in maanta haddii bahalkaa la ansixiyo ay goob dagaal tahay generaaladii oo dhan iyo nimankii military expertska ahaad oo dhan way sheegeen inay tahay nin isqirxiyey haddaynu ogolaano saldhig military halkan laga sameeyo ninka saldhigga sameeya Imaaraadku guban maayo halka gubanaya laga aargoosanayo waa halkan waxa laga dagaalka laga riday waxaa lagu duuli karaa waa dowlad jaara intaynu iska celin karaa waxaan leeyahay oo aan bulsho weynta gaarsiinaya berri weeye alaysa subax.